Welcome to my channel. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اصحابي الغالي. هاي كحل يوتيوب شانل كي اس مراي قفل فيديو قال قالوا لمانتي كل جنا اصحابي وحن كنتوا دوينا شانل كي اس مراي اصحابي شانل فيديوز كي مقالده بكم اسمي لمانتي وحن قاعد سنه شانل كي سبسكرايب كلاس لو كان بالك فرتان سلاسي سلام اصحابي وحن قاعد سنه فيديوز كي شير كريس لا كريس كم تنير بتاع مدد يا سمحت الله مت سلام ام حتى تعليق بتاع سؤال ان شاء الله ودي لي محمد صديق دونا انك جواب سؤالينا اصحابي الغالي او انت انا بلابين ان كان لو وحن دونا عاون ان كان لو ان وحن مر كورنا دي مهد اليو اصحابي انتو ذا بدل يسوني ريجلسي يسو دعيسي احنا محلها لذا ان ريجلنت اللي صدر تي كدب ان فيديو قدام امريكا كو شغله ان نحن سنهي او معناها محل اللي جهل عذركي كوفيد 19 كامريكا تستكري كدب ليش انا باستيفاي اصحابته لما انت درتو حي صدر ان هذا لو ريجلن لو ناكسن دعو ان رمضان اللي جرى وكو سو دعينا ادو ان دعيسو قران كاخرسو ان مسلمين تو ان هلو دعي دد اخيات انتو بدن ان هذا لو ريجلن اي سو قران انتو وان اد او ديرسداي قف كاستا او دباتي سنه او كو ديرسلها asxaabti qaligaahu en laakiin runtii waxaan ugu waajibay hadana ummada Soomaaliyeed inaan si guud u duceysano aan dhaano Ilaahay Rabbii Rahmaan cudurkana dulqaad Ilaahay Rabbii Rahmaan musiibooyinka dulqaad hadda waxa aan ugu darmay musiibooyin kale oo ah daadadka oo magaalada qardho wax laga soo sheegay runtii xaalad aad u saxriib badan Ilaahay subhanahu wa ta'ala ayaga ha u fudayo en ummaduna insha Allah wadi lahaydmo en waxaan ugu waajibay dhamaantay inaan u wada gurmano dadkaasayto ay u dheertahay en musiibada kale musiibadii caamka ah ee wadanka iyo adduunka oo wada haystay ay u dheertahay musiibada kale ee daadadku en runti en marka aad fiirso en xaaladda covid 19 ee dadkeena Soomaaliyeed runti aad iyo aad ayuu hooseysa kuma wacyi gashana kuma baraarugsana aqoon ma laha en qarkood waxa halka isaba inay ka dhiganayaan wax majaajila marka jiraa kala pasti fatahay waxa leeyahay waa caafimaad qabaay waxa ma meelbay ma xanuunaysa maba qufacaaya maba macnaa ma xaalada hindi saaya madax ma xanuunaya calaamadii la sheegay dadka qaar waxa ma leeysaaba in calashan wax fudud ka soo qaadaya en runti hadii aad cudurkaasi usii fiiriso sababka waa laga sheegay en cudurkaanayto waxyaabaha aniga aan ku arkay oo aan la wadaagay waxa kamid soo boodo asxaabi en wad fiican tahay en wad iska joogtaa en macnaa waxa waxba ma qabtid hal mar ayaa lagu soo boodaya hal meel ayaa laga soo bilaabaya caloosha kala ku xanuunaysa ama madaxa ku xanuunaya kadib hal mar ayaa qambal fleeda haddana saacad kadib waxa laga yaabaa inaad urdaysaa ayaa laga yaabaa salaam kale habeen dhawaan kan fiidiyo gudubay waxaan idin leeyahay waxba ma qab asxaabi waan fiicanahay alxamdulillaah shukr rabbil caalamin waxaan maxnuunaya والله الحمد لله شكر بالعالمين عادي انا سوف في انا هي لما تم خبو ان عذر كان والي سو شيغي اون ان كليا ان اللي سو شيغي وان بوزيتيف هاي ومعناه محلها وحيابي رجوع جوع جلك كانتان وكل هذا ان قعم مرك خار ضدك خار قعمه او فريستا ومعناه محلها قعنت مقادي كرؤي كليه انا وكل هذا ان الا انت قعنت مرقان اي حوغو ان يحنون يسحون يجي جرا امرك ساسي بقى امان ساسي امان ساسي انا كتري معايا والله بيني دي مشي غير فيديو دمي اسلام مركي على شرح هو اللي قبطي ان كنت ما نجي ليا دمي كنت قنايا قبط ان مركا قدر كانوا واسو بودو حتى ولا جوغنا ان هديه تراد عشان وحان بدل ما تري ما مال مركا لغير شيبو ان مدح وحس كان انايا ان حتى وقتي قال جوغو waan bixi karaa waxaan ayaari karaa ee macnaa waxa la wixii la dhigi jiray dhalinyaradu ee footballka ayaarta taqaane ee eleven side ayaan ayaari karaa ama waxaan ayaari karaa banooni ee covid 19 ayaan ayaari karaa game adag ayaan ayaari karaa ee laakiin xaaladu ma joogto ma ahaanaysa ilaahay subxaanahu wa ta'aala ayaa og ee insha Allah waxaan ka rajaynaynaa xaaladeena noogu fiican inaan markasta ku jirno ee qof kasta ma taas ayuu jecel yahay laakiin dadkeenu cudurka saas uma yaqaanaan ee waxa arkaysa qofkii hadda fiican isla markii jareynayo oo qandho qabanayso oo macnaha waxaan lahayay ee qarqar iyo qabanayso oo madax xanuun qabanayso isla markii dhacay ee marka cudurkaanayto ee waxa waa saacadna waa fiican tahay saacadna waa macnaha waxa xaaladu waa adag tahay waxa laga yaabaa 10 daqiiqo inta lagu qabto 10 daqiiqo kadib inaad fiican tahay oo aan waxa la meelaha ka sheekeynayso ee marka hadaad u qaadato for granted ama waxaad waligaa haysanayso ee waa dhibaato ee marka waxa la laga rabaa inaan cudurku ku baraarugno eelna nooma qadna ma lihi jiray badna uma qadna eelna uma qadna waa xaaladeenu dowlad adag dhaqaale haysata wixii oo dhan ku filan ma haysano ee haddii xitaa ku filan tahay oo macnaheedu waxa dhaqaale leh oo waxba la helana ee cudurku maxaa laga qaban karaa qofkii neefsan waayay xitaa hadii lagu xiray qofkii neefsan waayay ventilator lagu xiray ee u dhintay ee macnaheedu waxa la hayay waxa ugu yar ee lagu qaban karaa waxa waa in oxygen uu sii oxygen kii baad diin waxaan xallaa wax ka qabay kabar ilaahay subxaanahu wa ta'aala asaga nafta haya xilligi adimanaysan asaga og qof bil aadan ku dhigi kara xilligaas adimanaysan ama xilligaas aan noolaanaysan ma jiro and laakiin anaga dadaal ayaan la faray ma dadaalina waa runtii ma dadaalina dadaal ma jiro adiga aad wadanka xaaladiisa fiiriso aniga video isaga soo sameeyay and ana maxallaa ee baaritaan lagu sameeyay wararka wadanka ee covid 19 markaan fiiriyay dadaal ma jiro walaal aan wadamadii rekabeedka adduunka ee lahaa wadayaan leenahay oo wadan weyn ayaan lahaa dhaqaalaha aan haysanaa ayaa dadkoodii isbitaalada intensive care loo waayay banaanka wareeyay annaga bal ka waran xaaladeen wax ka maraysaa
magaalada muqdisho oo meesha ugu daran haddaad fiiriso runtii aad ay xaaladeedu ay kugu quus goynaysaa quus ayaad gaaraysaa markaad xaaladda fiiriso iyo siday tahay xitaa dadka caafimaadka yaqaana oo lalahay runtii inkastoo ay dadaalayaan oo macnaha maxaa lahayay ay waxay samayn karaan ay samaynayaan haddana markaad fiiriso qaabka ay cudurku ula dhaqmayaan runtii xaaladdu waxaad leedahay meesha masaajidka hadii waxaa la yidhi masaajidka loo carara soo ma hadday dhibaato dhacdo haddii masaajidka khayla kasoo yeerta ka waran aadiin bal haddii isbitaaladii ay xaalad kale ka jirta ka waran oo ayaga ruuxoodu ay macnaha maxaa lahay cudurkii sidii loo baahnaa oo la rabay inuu dhaqmanayso ula dhaqmin waxaan arkayay wareysayaal la qaadayo tusaale oo kale qabuuraha oo dadka lagu duugo kale marka aad tagto ama macnaha maxaa lahay xaaladooda u dhabagasho amaad fiiriso wax laga soo duubayo runtii waxaad arkaysaa dad ka badan dadkii dhima jiray inay dhimanayaan oo macnaha maxaa lahayay ay dhimashadu hadda badan tahay tusaale oo kale qofka dadka qoda oo la wareysanaya ayaa wuxuu yidhi waa lama haab wy wili bishaan waaba darantahay baa daran imise gudaa la qodaa marka qabuuraha aad joogta adiga maalintia afartun afartan gudaa la qodaa ha wax yaraa la ogooydaa laba saddex la ogooydaa adi kale maba la ogooyda afartan gudaa la buuxiya ha godadka lasii diyaarinayo si dad loogu aaso waxay noqdeen kuwa xadhaaf ah qabuuraha muqdisho waxaa buux dhaafiyey qoysas aasaya dadkoodii iridda laga gala qabuuraha waxaa yeela baabuurta lagu keeno meydka marka laga soo taga qabuuraha baraha bulshada waxaa kusoo kordhaya dhambaalada tacsida taasoo iyadu laftigeedu dad badan marka dadkan maxay marka u dhinteen leya marka dadka badanaa waa dhahan corona corona dilaaliid leh calaamadaa ku aragtay ma jira adig dharkaas dhar oo goynaha weliga baan arag aan ku arkaa wixii ima ogaani dharkaasugu badan dhimashada maaha ka badanaa jira iyagaa keenay dadka dhimashada badan dadka oo dharkaas wataa keenay marka adiga imsisana halkan ka shaqeynaysa tan oo kale ma ku soo marta maya maya wili maan arag maan arag labaatan sano ku shaqeeyay maan aragna ni tan oo kale intaa shaqeynaysa marka ka hor cudur iyo dadka ma arka jarna maduugu jira maalintii 8-9-7 saas dhehe wuxuu yidhi dadkii intooda waa ka badan yihin awal wuxuu yidhi maalintii wax laga yaabaa maximum dadka ugu badan ee naloo keeno aan dugno waxay ahayeen 8 hadda waxay maraayaanu yidhi 4 god oo laga yaabo inaan 3 ka tagno 4 qodaynaa yidhi 4kaas god waxaan ka tegaynaa 3 godaa laga yaaba yidhina oo marar inaan ka tagno 38 qof ayaa maalinle u dhimatay waa 8 ahaayeen maximum 30 qof ayaa ku siyaaday oo meyda lama ogo waxay u dhinteen manaa maxaa lahay xaaladooda lama fiirin wax laga ogyahay male dadkana badanka waxaa laga soo qaadaa sidii la cadeeyey isbitaallo ayaa laga soo qaadaa isbitaalladu markay arkaan waxay ahayd inay dadkaas u gudbiyaan meelihii loogu talagalay intuusan xaaladiisu aysan gaarin macnaha maxaa lahay xaalad oo critical intaysan gaarin sidoo kale waxaa laga yaabaa isbitaalladu markaad aragto oo aad sii diristo runtii oo aad fiiriso waxaa leeyahay malahan kala sooc male dadku iska imaanayaan dhakhtarkay saameyn ku yeelanaysaa dad badan oo nersesa oo runtii aad qaali u ahaa ayaa ku tegay cudurkan magaalada muqdisho waana runtii arrin aad iyo aad murugadeena ula ilaahay subxaana wa tacaala hana wada badbaadiyo qabuuraha barakaado kale tusaale dhibaatada ka jirta oo macnaha maxaa lahay cudurka aanba in lagu baraarugsanayn ay ku tusayso waxaa kamid ah sidoo kale dadka godka qodaya waxay kuleeyihiin maryaha macnaha maxaa lahay dadka lagu keeno dadka waxay wataan ay dhaheen marka ay imaadaan oo macnaha maxaa lahay qabuuraha la keenaya meydka wuxuu ku xiran yahay maryahan loogu talagalay gowniska la yidhaahdo oo dadka lagu barategtegareeyo oo loogu talagalay covid-19 ay xiran yihiin waa laga siibaa un meeshaa la dhigaaya dadka dharkaas dadka ugu tugo marka dharkan ma dharkan oo dadka coronavirus-ka gashtaan ma ha bara ugu jaro adiga soo gudbaada markii aragna waa ka ararnaa iyaga aragnaa ma ararnaa aniga waa tagna onka saa ka aadna godkii ku aasaya marka ma godka waa maa qolada xafiiska qaada sad arkaysaan halkan waa qabuurihii muqdisho waxaana jooga dad fara badan oo eheladooda soo raacay qabuuraha waxaa la keenayaa inta aan joogay mey dad fara badan ayaa la keenay waa u jeedaan ilaa hadda meyd ayaa la aasayaa dadka halkan jooga waxay tilmaam ka bixiyeen dadka dhimashada ugu badan dhimanaya dharka ay wataan dharkaas markay ii tilmaameen sidaad u jeedaan dharka halkan ayuu yaalaa dharka halkan ayuu yaalaa waa dharka dadka loogu talagalay coronaviruska dharka loogu talagalay in loo xiro oo kuwaana sidaad u jeedaan geedihii meeshan ku yaallo gebigood waxaa saaran dharkaas aad u jeedaan oo cadcad waxayna tan muujinaysaa korarka coronavirus iyo dhimashada dadka ku dilay magaalada muqdisho waxaana muuqanaysa in cudurkan cudur uu yahay khatara laakiinse dadku aysan ku baraarugsanin qabuuraha muqdisho waxaa lagu daadshay agab wasaqoobay oo loo isticmaalay dad qabay cudurka covid-19 middanna waa halis cusub oo wajihi karaan dadka eheladooda ku duugaya qabuuraha waxyaabahaas waxaa la yihahda waxyaabaha westageka la yihahdo waay oo warshadaha meesha ka isticmaala westageka oo kale ayaa haddana caafimaadka waxyaabaha isaga uu ku shaqeeyey iyagana westagekay soo galayaan dharka iyo bukaanada waxyaabaha oo cudurkan looga shakiyey dhammaan waa infected waay cudurkii hadduu qofkii u dhintay way sidaan maadaama ay sidaan waxay khatar u yihiin
دتك لركاس ميلها لو قلت ورايو دولار في عيني دتا قاضنايو دتن يرهجرو مقالة دوك فرسان دت صوبرك عيا ميلها دكان إنا يقاتنا معقولة عورك السيفا في الديس أيو فضينا يا مركب وعم كتلين لها قفك إلهي أوف صدي دت كيسة حلبة كسارا لركاس إي ألابتاس ما دام إلهي قفك أوف صدي سينا ميل خير لله جيان لنا هاي المسلم وعي يجنا وحالة جربا لركاس إني حفظيان إني جد وقضان إني جبان إني كفوجيان بالشدة وأيسن مال السوقيين سلوا إلى ليه في ديتانك عذرك كوي ما نايو قف كي جد قضاي سامين كوي أنا سعدت كي ميدت كينا هي ومعناها محسدة أنا أقول نايدت كأن عدنا نايدت مسلمين توحان سوقتنا سوما عن ميتلنا يعني سوقتنا تطبطن يعني ما نايا لقيا به صدنا يسديت قف مركل يري أيا ما تمان الله هذا قبوره بركات مركل وقبوره بركات بس هذا عصب وحلق هذا اللي هي صدنا يسديت قف عتمادنا قبوره كله مجال هذا مدشوا كله وحنا ذكر هذا مجال هذا مدشى قبوره يا بدن يا جرا قبوره دنك مدينة كيا يا جرا قبوره دنك مجال هذا حدوكيا يا جرا قبوره دنك كله كيا المعنى يا قبوره بدن يا جرا سما من مركل حل مل يا لقى الله صدنا يسديت قف ويماجرين يسديت قف marka maryihi wixii lugu wada xalay meesha lagu tooray marka cudurkii dadkii iimaanayay in 38 qof aad bal ku dhufata 100 qof inay qofkii la socoto ama kanta ku dhufo markii meeshii maadaan oo wixii meeshii yaalo oo meeshii la wada dhigay waxa si aad ogsoontiin waxa la yiri cudurkaan ay to markii meesha qofka ama ku neefsado ama macnaheedu maxaa la hayaa feeriski meeshii iimaado lix saacadood ma la yiraayo meeshii iska joogi kara meelaha adag ayuu san xalshan oo san ku nool laakiin aya liiri laakiin meelaha aan caadada iyo macnaha maxaa la hayaa hawada iyo wuxuu joogaa saacado marka meeshaas ay toodad ka imaanay ka tagaayo neefsanaayo neefti qaadaayo qof ay mid bal boqol kaas qof 3800 qof markay meeshii imaato maalinta oo inta qaadaan magaalada uu noqdaan oo hadana dad kale ay la sii kulmaan xaalad si aad ka tabaxad mareenay marka marka runtii xaaladu way adag tahay in ilaah subhanahu wa ta'ala hanna badbaadiyo in anagana runtii hadana shacabka soomaaliyeed cudurkan kuma aanan baraarugsan waa arin aad iyo aad iyo aad loo noqon marka wadanka xaaladiisa fiiriso in dadka bandow ayay ka qaylinayaan in macnaheedu maxaa la bandow adigu inaad iskaaga bandow isugu rogto ayay hadda waxa leeyahay isbitaalada waxay leeyihiin dadka noo imaanaya oo cudurkan ka helay waxa waaye bis حقا أما معناه محلها ضد بدن الدمر واجرا ودمر رن دم أي معناه محلها جريا وتجي سامر كرجي أنت صاف وفان وملها معناه محلها مرفشيد اللي هو قيله يملها الود وهذا ملها شح لقاعد أنت ما ذا إكل قابا حجيب الله بنا عن جريا حجيب الله بنا عن هوي يوم معناه محلها حاسكي يوم معناه ضد كي جري الله بنا ما قدم أي جري وتجي سام لكن وحاء هذه قاد وبن أقولي بأضياش وكله أضياش وكله قاد وقول بديني للنير هو عرقني لكن أنا جا ما دام أن تستي سمين كرين isla markaasna dadkii hadaan dhahno testiyada sameeyay aad ugu cusleysanayaan anagu ma sameyn karno ijbaari ma ka dhigi karo in mana awoodna uma heli karno in aan anaga testiga sameeyno laakiin any case oo symptoms kan aan keelo priority koobaad waxaan ku fikireyno waxa way inuu covid 19 yahay marka dadka ugu badan oo laga helay isbitaalada tagay isbitaalada la dhigay waxa leeyahay waa ragii waliba odayaasha waaweyn waana dadka ugu badan ee meelaha أفضل قدر الله سوي ماذا قيلة أن الشاحة ملاها مغايدة كعبة تدك أصوات مركة وحاكو نقو معناه محلها واجب تدك أن أنت معناه محلها أن يرضى يوح فهمي زينا أضياء شحوش أغنو تدك أوي محوش أغنو وأن تدك أن الله ظلنو أن يرانو حاليس عميش كجبتي أسوي معنينا أن معناه محلها هي أن أنت أنا نقو أنا محلها شيء كما أشأنو إلهي سبحانه وتعالى أرنت على سكاك عندك وهاي أصلا أنا محلها يوح والباء أن وقال كذا لا إن عنده لمن السنة صلى إلهي إن سبحانه وتعالى أوك لكن أنا جو حان الله فريد دال ما أنت دال لا أنت دال كرم قف إلهي دل الله مدشو كرم لكن وأنا أنت دال اللي أنت أنت دال كرم أنت دال نوع وحس كده نوع ما ده نوع شجر نوع واحد يقول إن كنيني جابوا حلاقة تاني اللي قد هو دال أوجد لكن كنيني جاب مداوي ده مع ملاير هذا البطن مركل قادنا عيبه إن عيد وحمد داوي سيله وحداوي لكن أنا أقول إنه إن معناه محلها هي إن صارنت هاي إن معناه محلها هي إن المسؤولية ده إن تدلنا عن نفسه ده إن مركب وركت حذرنا إلى سبحانه وتعالى ذلك إن أيوه قدرة قف كدود عست إلى ربي رحمنه إن أمر دارسي إلى سبحانه وتعالى أمر دارسي أمر دار لا محاود ويدي سنة إلى أمر دارسي إلى أمر دارسي مركب ثلاثة إلى هذا أمر قال يكون سيادنا كنت رياض كل ما هذا مركب الوقرة إلى هذا أمر دار ويدي ستي إلى هذا ثمان سنة صد سنة كنت سنة لبعة سنة أيوة علشان كوه حرقة يا حديد عدد أربع نقط marka dadaalkayga ayaa ilaahay wax ku daray marka adigu dadaal
معناه محلها أي مريهان للطورة وهذا آت كلو قعبنا يقول ليه هاي إن واحد وبن وحوي وحيل لي لا استعمال يدتك أيها معناه محل مال قلتنا وقولنا بكرينا يا عم مال قلتنا اللي قاعد ماشى إن وده مدر الكبات كي وده مدر معناه محل عدوك آت وبرر وسن سيدا وده مدر درس كنا لا وحول بقى وقف قاسي لها والكبات وحول بيعمل إيه عشان أمريكا سحرنا عمل وطري عليه مو هيستي قف قاسي توالكبات si علشان xaaladii dadkii kale caafimaadkoodii loo badbaadiyo anagu waxaan sameeynaa waa tuurayna meeshi qofka lagu duugay atiyada aan isaga tuurayna qofka dhahayo cudurka waa qaba laakiin waxba iga ma qaadayo aniga bal waxaad fiirisa waalid ee manam xallaha ee caafimaadkiisu ama dhig kar qaba ama manam xallaha wax kale qaba oo ku dhalay guriga jooga ama qof kale dhalay bal u naxdaad qof dhalinyara oo manam xallaha immune system-kiisu wanaagsan yahay caafimaad qaba oo aan wax dhib ah qabin hadii aad tahay sidoo kale xaalad gaata any time in cudurkan kugu soo boodi karo oo ku qabsan karo oo macnaheedu waxa la yahay dadka tabac ama aad u dhima karto ama aad ka badbaadi karto waxa aad haysato u qaadan inaad weliga haysanayso caafimaadka aad maanta haysato oo aad ku badbaadiso aad ku leedahay calaashan cudurku xabiga ma qaadayo cudurku macnaheedu waxa la yahay oo iska ignore greenness cudurka oo dadka lagu geeyayso ogow don't take it for granted maalmaha maxkamad ayaa laga qaadayaa maalinta ama macnaheedu waxa markaas aad shalayn doonta marka shalaynin walaal inta aadan shalaynin adigu isku day inaad cudurka أو سكوتي دوينا تشوتشو إلى سبحانه وتعالى يجوتشكا لكن سكوتي دو دالي ما دالكا يلاهي وحضرها إن شاء الله دي لأدم ساعتي مقالقة وأنواني في عنها الحمد لله شكرا العالمين فيديو وفيديو بحيان إن شاء الله دي لأدم وحان كفكرة في سؤال بدن وتسوي دي سنين كتواب سؤال حدنا في سياشي يلوتري سؤال وادي سوي دي كتان وايو ان سكند فيديو ان شاء الله دي لان ميلان نفتن وغارسيا ما نعرف ما تقبنا ان وحنا غدونا سؤالي جوابو مركا ان شاء الله هو هدي الى هيدمو سؤالي هنا كومنت سكشن كي منافا كومنت سكشن كا ايان جيدا ان وايو ميلح كالي اصحابي كومورو دي كرو ان وحنون ياس كجيرو ان واسك حنو سنهاي مركا كومنت سكشن كيان فيرو دونا هذا سؤالي وسوي دي سان ان شاء الله هو هدي الله يدمو وحنا سكودي دونا ان سكند فيديو oo noqon doona hadii ilaahay idmo aan rajaynayo inuu habeenta banoqdo haduu san noqono hadde aan waxba xilli dambe ayuu noqon doonaa aan ayaan ugu jawaabi doonaa insha Allah hadii ilaahay idmo aan hadii aan habeenta fiidiyo soo sameeyo waayo sidoo kale igara laa asxaabey khayr badan ayaan rajaynayaa caafimaad ayaan rajaynayaa inaad ku baraarugsan tahay cudurkan ayaan rajaynayaa ilaahay subxaanahu wa ta'ala ana waalidkeena umadeena annaga nafarteena inta baan nigbadbaadiyo waa bil ramadaan ilaahay naga badbaadiyo rabbi raxmaano qof walba marka duceysanaysana دعاء الجمعة كله إله أمة بتبادي إله تلك المسلمين تبتبادي إله نجبة بادي إله مقالوين كنا بتبادي إله مصيبوين كنا بتبادي الله إله سبحانه وإذا سألك عبادي عني فإني غريب فإني قريب وتجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون مركا آية القرآن عبنا فرسو إلهي نقول لي هاي هدي أدوم ذي دو شاقنا دو هاي هدي بريان إن كتشوا بدون بريدو هذا مالي ما أنت نصومنا حلق أفرك إلهي بار وحتى إله ربي الرحمن فملكي ومدينة صومالية ضد كان مسلمين ضد كان مسلمين تعلمانتو إلهه نجوة بعد عذر كوفيد 19 هذا نوحان لنا هاي إله ربي رحمنه انتنا عاف انتنا بل تعلن إله ربي رحمنه كدل قال إله سبحانه وتعالى وحنا كبرينا إن وانتنا عاف ما تقبتنا عاف ما تقبكو هايو خير بدنا أصحابه وإن رجينا يا وسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.